Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tagay xarumaha maamulka gobolka Shabeelle Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn u kuurgalay howlaha shaqo ee ka socda xarumaha maamulka gobolka Shabeelle Dhexe iyo kan degmada Jowhar, waxaana uu kulamo ula qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar isaga oo faray inay dardargeliyaan shaqada ay u hayaan bulshada. Madaxweynaha oo kormeerkiisa sii wata ayaa gaaray xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, wasaaradda beeraha iyo waraabka, iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, isaga oo mid mid u booqday xafiisyada iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxaana uu la kulmay shaqaalaha wasaaradahaasi oo uu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqooyinka adag ay bulshada ay u hayaan. Ugu dambeyntii, madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen ayaa bogaadiyay howlaha shaqo ee ka socda wasaaradahaasi ee uu maanta booqday, isaga oo ku dhiirrigeliyay wasiirada wasaaradahaasi inay dardargeliyaan shaqooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kormeerka madaxweynaha kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna afhayeenka warfaafinta madaxtooyada Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro. bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin. Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeer indhaindhayn ah oo kurgelid ah ayaa waxa uu ku tagay xarumaha maamulka gobolka Shabeelle Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha dowladda Hirshabeelle ay ku shaqeeyaan. Ugu horreyn, madaxweynaha waxa uu kormeer indhaindhayna uu ku tagay xarunta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ay ku shaqeeyaan. Waxa uuna runtii soo kormeeray howlaha shaqo ee baaxadda leh ee halkaa ka socota iyo qaabka ay u shaqeeyaan maamulka gobolka. Xafiisyada ayuu madaxweynuhu kormeerkiisa kusoo sameeyey. Waxa uuna la soo kulmay maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Waxa uuna runtii kula dardaarmay inay shaqooyinka bulshada u hayaan inay labalaabaan. Intaa kadib, madaxweynuhu waxa uu kormeerkiisa hore u sii watay waxa uu ku tagay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha sida wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa uu soo kormeeray howlaha shaqo ee halkaa ka socota. Waxa uu soo indhindheeyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan. Waxa uu mataqaanaa la kulmay qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha wasaaradahaas. Ugu dambeynna, madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay wasiirada wasaaradaha. Maanta madaxweynuhu uu soo booqday, madaxweynuhuna runtii waxa uu ku dhiirigeliyey wasiiradu inay shaqooyinka ay u hayaan dowladdu labalaabaan. Shaqaalahuna madaxweynaha waxa uu u ballan qaaday inay runtii heli doonaan abaalmarino ay ku farxaan. Madaxweynuhuna waxa uu ballan qaaday in kormeerka noocan oo kale ah inuu sii wadi doono, wasaaradaha dhimanna uu soo kormeeri doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana rajaynayaa insha allahu inay mataqaanaa wasaaraduhu ay u shaqeeyaan bulshada iyo dowladnimadaba. Marka kormeerka madaxweynaha ee maanta inta ayuu ku saabsanaa. Idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Cali Diriye, Star TV, magaalada Jowhar. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.